curyaamin muddo badan ku noolaa guri ku yaala magaalada ceer gaabo oo ay dadka muxsiniinta ae waxtarkooda gacan ka geysan jireen ayaa haatan waxa sii gabaabsiya wixii ay ku noolaan lahaayeen curyaamintaasi sidoo kalena curyaamadan oo ka kooban afar lababa walaala tahay islamarkaasina isu abtiya ayaa curyaannimadooda ka sakow jidhkoodu ay lafuhu ku yaryihiin islamarkaasina aanu xuskoodu dhammayn curyaamiyntan ayaa qaarkood muddo ku dhow afartan sano ay la noolaayeen xanuunkan haysta sheikh xuseen jaamac jablibaax oo ka mida culimmada waxtarkooda gacanta ka geysata ayaa dadka muxsiniinta ee ku nool guda iyo debedba ka codsaday inay soo caawiyaan curyaamayntaashaaista r t v wuu halkan nagaga duubayaa biidniillaahi tacaala allaha barakeeye baahidoodii ayaa soo korodhay

een waa laysla yiqiinay o waxay ahaayeen inta badan dad fara badan baa yaqaana inay curyaamo yihiin curyaamana maahay hoosaa loo tilmaamay waa hilbo iyo cad meesha yaalla waa kuwa idiin muuqda waxa laga rabaa ummadda islaamka ah meel kastay joogto inay soo caawimaan oo ay gacan ka geystaan kuwii ka geysan jiray ee keeni jiray waxay helaan usoo diri jirayn waa loo ducaynayaa alle subxaanah watacaala ha barakeyoinshaa allahu tacaalaa waa nimco in ulaadaadu ku caafimaad qabto marka waxa weye nimanka aad arkaysa saddex shan bay waaweyn ku ahaayeen saddex way dhinteen imika laba yaryarbaiyo iyo labada waaweyn weeyaan marka waxaan idiin rajeynayna <resects> inshaa allahu tacaala in lasoo caawimo dadka muxsiniinta o ilaahay waxsiiyey ee dabad iyo gudaba jooga saasaan rajeenai haddaba dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka ee doonaya inay gacan ka geystaan caawimada dadkan curyaamiinta waxa ay wixii ay awoodaan ugu hagaajin karaan lambarrada shaashada ka muuqda عبد الرحمن احمد ايه صار تلفاشن كعالمي جاي ستار مقالة ده غير